marka leh ayaa la gaarsiiyay booyada biyaha waxaana mas-uuliyiinta geeyay ka mid ahaa maamulka gobolka Bakool kan degmada Xudur iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka shacabkani faraha badan ayaa ka soo baxay deegaanadii ay deganaayeen kadib markii abaaro ba'an ay ku dhufteen deegaanadaasi waxaana dugaal ay ka soo laasadeen deegaanadani hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool waxa garad ku sugan goobta ayaa ugu horreyn sheegay baahiyaha baaxadda leh ee bulshadaasi ay tahay mid aad u daran may geegan dal ku sheenay araga haytana toogo maalintii lamaad oo biyo biidhaamadii uu sheeg ayaa la sheenayo dad khayr doonee magaca joogariya may baa biyo hal baheen ilaahay sadagan gool anti kale muslimiin ay oo dunyada roogoon oo may baa wadan gudu banaag roogoon aan sheegan anti oo naayto khayr doonee halkaas xadidaalan oo mudan araga haytan baahdiye eeda biinka baanta aasaasku nololle may baa biyo way bana biidhaamintaasi la fuliyahay baaqiyadii isugu jeediyay gudoomiyaha gobolka iyo naysa soo kale ay gudoomiyaha degmadaba ee odayaalkaba baaqisho jawaabtiyo qayb kumada ayaa markaas ay kumada biidhaaminta geekuna tantan roogna unni wuu liggeysiyo qabsulni geysi waayna meedina badiid kiro naftee arday dadka ka baba uu liggeysi yaa arday may leeyahay yaa kuugin walaa u muuntay roog dhinaca kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada ayaa dhankooda sheegay inay sii wadayaan howlaha lagu samato bixinaya dadka dhibaataysan way banana dadka halkan gargaaray ee dhinaca biyaha iyo dhinaca nololle walaa dhambe maalaad geeka soomaali ba dhibaatada guud aan ku jirta gaar ahaan gobolka Bakool ku jirta gaar ahaan degmada iyoonta uu nawaahid iyo wala ku jir wal caadi ma ayaati geeka maana ayaa inta ka taragalshay maan arday ayaan surugna booyidii $70 lama booyidood beesadii oo iyo haraagii hatan oo maan arday la qalanka muxsin aha kaboon wal suubi doon insha Allah wali ballan qaadnay onani walaal walay ilaa dhiibada una sadagadaasi una maan arday lanka wala hadlabahi Zakariya Cusmaan Cabdi Zakki Soomaali warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.